doonki u dambeeyay waxa magaalooyinka dalka ku soo badanayay wasadaha soo saara biyaha la cabo kuwaas oo soo saara tira aad u badan hase yeeshee waxa dhibaato adag noqotay sidii xal loogu heli lahaa caagadaha maran ee biyuhu ka dhamaadeen ama laga cabay waxaana noqdeen kuwa dhibaato adag ku haya deegaanka iyo bilicda magaalooyinka noqdeena qashinka ugu badan ee yaala meel kasta hadaba aqoonyahan baashi xaj axmed quluunbe ayaa daraasad ballaadhan oo ku sameeyay waxa uu hindisay qorshe laga faa'iideysanayo caagadaha biyuhu ka dhamaadeen ee qashinka loo daadiyo wuxuuna sameeyey dhisma guri hadda uu gacanta ku hayo oo laga sameynayo caagadahaasi maraanu booqanay dhismaha guriga laga dhisay caagadahaasi ayaanu kula kulanay aqoonyahan baashi xaj axmed quluunbe waxaana ugu horeyn weydiinay waqtiga uu hindisay dhismaha gurigan uu ku sameynayo caagadaha biyuhu ka dhamaadeen muddo imika laga joogo ilaa 3 sano ayaan arkay ka faa'iideysigooda waxaana had iyo jeer looga faa'iideystaa maaha qaabka dhalan uu dhistay howlaha danta guud sida iskuullada isbitaalada waxaana ummadda uga faa'iideeyay maamuladooda dowladaha hoose marka imika waxaan jecelahay in hawshan waa hawshii dowladaha hoose in iyaguna ku baraarugaan inay uga faa'iideeyaan ummadda baashe daraasaadkan aada ku samaysay inaad hesho ka faa'iideyska caagadaha maran ee dhibaatada ku haya deegaanka iyo bilicda magaalooyinka imisay kugu qaadatay daraasaddu waxay ku qaadatay adugu muddo ilaa 3 sanaa laakiin waxaan ka gungaaray muntooyinka laga jooga ilaa 6 bilood oo aan aniga laftaydu tijaabiyey halkan kumaan tijaabina beertaa kaba dheere oo aan ka dhisay aqal yaroo kooban oo tijaabaa markii dambena waxaan ku dhiiraday inay gurigayga dul saaro kan ma jiraan dhismayaal kale oo aan ka lahayn adigana ka wado inaad ka samaysato caagadaha haa way jiraan way jiraan oo beerta waxaa la dabacsanaa inaan guri weyn kaga dhiso halkan lafteeda bakhaaraan ka dhisaya haddii ilaahay ka dhigo oo bakhaaradayda suuqa dhexdooda dooraya inaan u bedelo wajahadahooda si ay u kordhiyaan bilicdooda dadkuna ugu daydo haa ma filaysaa in kharashkii ku bixi jiray guryaha ama dhismayaasha lacagta badan leh inay hoos u dhacayaan oo wax badan ka jabnaanayaan kuwii hore haa oo aniga imkaygagama jabno laakiin sida uga jaabnaan lahayn lafteeda wajigeedii waanu hayna waa lahaya oo qof waloo aan xataa farsamo yaqaan ahayn uu isagu laftiisa u dhisan karo maxaad usoo jeedin lahayd dowladaha hoose ee u qaabilsan inay ururiyaan nadaafadda ama bilicda dhibta badan ku heyso caagadaha iyo dadweynuhu inay ka faa'iideystaan caagadahan maran ee meelkas iska yaala waxaan usoo jeedin lahaa dowladaha hoose horta iyagu inaanay caagadahan qaadin oo qashinka ku qubin oo fogeyni intay ururiyaan inay meel dhigaan dabeedna ay ugaga faa'iideeyaan bulshada sidii ay ugu dhisi lahaayeen iskuullo isbitaallo degmada lafteeda iyo inta ay xukuntaba waayo waxa lagaga maarmayaa qalabka dhismaha qaaliga imika talbiisna uma baahna wax kalena uma baahna sideedaasa lagu xardhayaa dabadeedii waad arkaysaa wejiguna kasii qurux badan kasii qurux badan baa loo dhisi karaa marmarka ka dambaysa haa laakiin tan waa tijaabadii ugu horeysay aad samayso waa tijaabadii ugu horeysay waxaan gurigayga uga bilaabaynaa meel sare ku yaalaa in ummaddu wada aragto imika bulshada dee qaybaheeda kala duwan cid waloo meesha soo martaaba u eegata dad badan baa imkaba bilaabay inay urursadaan si ay ugu daydaan qorshaha cusub ee loo helay caagadaha biyuhu ka dhammaadeen ayaa waxay kaloo shaqo abuur u noqdeen dhallinyaro badan kuwaasoo laga iibsanayo caagadaha maran ay ka soo ururiyaan goobaha qashinka lagana siisanayo qadar lacaga waxayna tallaabadu noqonaysaa markii u horeysay ee xal loo helo caagadaha biyuhu ka dhammaadeen isla markaana dhismi u horeysa ee guri caagada ka samaysan yihiin laga hirgeliyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa markii u horeysay ee Soomaaliland gaar ahaan magaalada Burco laga dhiso ama laga sameeyo guri ama dhisme ka samaysan caagadaha biyuhu ka dhammaadaan kuwaasoo dhibaato badan ku haysay deegaanka iyo bilicda magaalooyinka waxaana noqonaysa markii u horeysa ee xal loo helo in laga faa'iideysto caagadaha maran ee biyuhu ka dhammaadaan Kusaabsan Sameeyey Burco.